قار كمدا حلبانادا غولها شعبك بارلمانك سوماليا او شير جرائد كو قبتي افافك هولك اي كو شيران حلبانادا اي في لهرجيسا مقدشو ايا وحاي شيغان اسلاماركانا فرين اي ادرين رئيس الوزراء حكومة دا سوماليا حمزة عبد البري ايغو تلمامي ان حكومة ديسو اي كو فشيلانتا شقدي لو اغمدي تاب بدل كيدانا اي حلبانادو غوان كغاري دونان اسلاماركانا اسل حساب تان دبا اي كو بلابان دونتو حكومة دا سيدا اي هادل كو ديغان وحنا يهوستا كحريقين فدقان شناد اي بربيل لوغان نقضي ان حكومة دلقلو حساب تامي دونا حد دي اي شاقة دي دو قدن ويسانا اي ميشا كساري دونا سيدا يهاد الكاو ديجين ابراهيم معلمو او كاترسان حلبانا دقلها شعبكا ايا سي كوبان افافاهي بيان كوبان ويسو سارين قدلت حلبان او لغو تلمامي ان ايهين معارض كسوهر شيدا حكومة دا سوماليا ورسحة فدات كديب كلامه إن مدة السعودية حبنا بدن وقت رسان لبلد قال إيه برلمان كسوماليا يا وحي هوست كحرقني اللجاري حل اللي سيدنا بالله سحيلها هنان كإسكوميل كتاب قال إيه هذا فلنتا أما حكومة دا يحر جدنتا أو أهل بلد قال إيه برلمان كسوماليا تاسو يقو عن الجدون كبرلمان كأو جرن ويا شقدي هايد إن أي جهيان إن لا حساب تم حكومة دا لبريت عروش عيادة مهم كأو دولة ديسك سوماليا taas oo bedelkeeda ka doorbiday danahooda gaarka ah inay baaqi ku sii ahaadaan xilalkooda waxay hay'adda fulinta ay marin habaabisay siyaasadda arrimaha dibadda waxay xukuumadu gashay heshiis caalami ah oo aan loo marin dariiqa sharciiga ah laga talagalin gariyaqaanka guud kuwaas oo qaarkood ay iska hor imanayaan isna burinayaan waxa la baabiyay ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya waxana cadawga loo loogay saraakiil geesiyaal ah taas oo Soomaalida oo dhan ay marqaati ka tahay sida ay dayacada ay ku dhinteen cadawguna ay ku dileen waxa ciidanka hormuud iyo madax looga dhigay saraakiil aan aqoon buuxda u lahayn hab dagaaleedka kooxda qawaarishta ee ku dhufoo ka dhaqaaqda kuwaas oo halkii ay ahamiyad ka siin lahaayeen dhismaha iyo tayeynta ciidanka kaliya ku mashquulay sidii saadka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay ee habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka loo leexsan lahaa waxa la bilaabay musuqmaasuqa hay'adaha dawladda dhexdeeda iyadoo la abuuray shirkado gaar loo leeyahay oo aan ku iman habda furan kuwaas oo qabanaya adeegyadii dawladda ay u xilsaarnayd iyadoo ujeedku yahay in lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gaar ah oo saaxiib la ah madaxda sare ee dawladda federaalka Soomaaliya waxaa si baahsan loo qaatay dhulkii danta guud tii oo xitaa aan laga maarmi waayay in la qaato ama dadka laga saaro xabaalo ay ku asnaayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo qiimo leh kuwaas oo qaarkood u geeriyooday in ay u adeegaan dalkooda bulshadooda kana qayb ahaa difaaca dalka xukuumadda fadhiidka ah ee isku magacaawday dan qaran ee ra'iisul wasaaraha xamse cabdi barre waxa ay ku guul dareysatay hirgelinta ballanqaadyadii iyo qorshayaashii ay laba sano ka hor baarlamaanka soo hor dhigeen waxaana hay'adda fulinta ay horistaa ku sameysay haween soomaaliyeed oo lahaa hami sare inay hoggaan ka noqdaan qaaradda afrika iyadoo u danaynaya maslaxad ay leeyihiin dalal kale waxaana ugu dambeysay marwo fawziya yuusuf xaaji aadan oo u taagan madaxa midowga afrika taas oo si aqlabiyada ay isugu raaceen musharaxnimadeeda labada gole ee baarlamaanka soomaaliya balse ay si cad uga hor yimaadeen hay'adda fulinta oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxa aanay waxba ka hirgelin heshiis ay saxiixeen madasha wadatashiga qaran kaas oo qodobkiisa ugu horreeyay ee doorashada la xiriira uu dhigayay in doorashada dawladaha hoose ee dalka la qabto 30 June 2024 taas oo haba yaraatay inay dhacdo iska badaaye xitaa aan la arag wax soo hadal qaadaya xubnaha doorka ah ee golaha shacabka ee qayb yar ay ka yihiin xildhibaanada gadaashayda taagan waxa ay ugu baaqayaan gudoonka inay ixtiraamaan shuruucda iyo xeerosaadka u yaala baarlamaanka oo aanay isku dayin sidii hore u dhici jirtay inay carqaladeeyaan habsami socodka howlaha shaqo ee baarlamaanka iyo si uu waajibaadkiisa u guto shalay ay ahayd markii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad kulankiisa koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waxaa soo ifbaxay xubnaha mucaaradka ee ka tirsan golaha shacabka kana soo horjeeda shuruucyo dhowr ah oo horyaala baarlamaanka Soomaaliya in la meelmariyo Cabdiqaadir Maxamed CBA Muqdisho